halkani waa isgooyska suuqa bakaaraha ee kala qaybiya degmooyinka hodan iyo howlwadaaga waxaana maanta oo jimcaha howlgal ka fuliyey ciidanka amniga ee booliiska soomaaliyeed kuwaasi oo khaarijiyey afar dhagarqabe oo ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab kuwaasi oo isku dayay inay dilaan agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo salaadda khudbada jimcaha ku tukanaya masjid ku yaala goobtani afartan dhagarqabe oo ciidanka ammaanka toogteen ayaa mid ka mida waxa ay tahay haweenay taasi oo hub bac ku jira u qaybinaysay dhagarqabyaasha dagaalamayay iyadoo ugu dambeyn ciidamada ammaanka ay haweeneedaasi toogteen waxaa goobtani soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuula iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed kuwaasi oo uga mahadceliyey saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii fuliyey howlgalkani muhiimka ah oo lagu khaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan kooxda al-shabaab kuwaasi oo dhibaato xoogan ku haya shacabka soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuula ayaa warbaahinta ku warbixiyey howlgalkani muhiimka ay fuliyeen ciidamada ammaanka isagoo ugu mahadceliyey saraakiisha iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda al-shabaab iyo qof dumara oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah una badnaa waqtiyada jimcaha inuu halkan yimaado waxaan xogta ka helnay runtii una rabaa inaan u mahadceliyo shacabka degmada howlwadaag gaar ahaan suuqa bakaaraha sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliiska ay ku raad joogeen nimankan waxay runtii u bartilmaameedsanaa waqtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa sidaa ogtihiin waxaa muddooyinkii dambe aada u xooganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaadda kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaadda kadib ciidanka booliiska iyo laamaha amniga gobolka banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo si cid walbo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaadda kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurtagashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen sidaas daraaddeedna ay iyagu saddexdii raggeed iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimaatay sidan oo kale ayaa ciidamada ammaanka waxay howlgallo xooggan ka wadaan degmooyinka gobolka banaadir kaasi oo ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka soomaaliyeed iyagoo ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda ummadda soomaaliyeed nuur saciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho